xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali saleymaan rabax oo maanta magaalada berbere warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee soomaaliya. hadalkaasi oo la xidhiidha safarkii madaxweynaha somalilan ku tegay dalka kenya. isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaan laba kelmadood ka odhan doonaa. ciidanka yar ee khaayimal waddanka ee xalaytay inta lasoo kalifay tv-ga soo fadhiistay ee ka xun madaxweynihii jamhuuriyadda somalilan baa tegey kenya. waxaan kuu sheegayaa waxaad ogaataa halkiina xasan muuse maray, halkiina cali abukur maray, halkii cumar carta maray, halkii jaamac maxamed qaalib maray, raggii ragga ahaa xilligoodii inaan xamar waxba dadkan u oolin midnimo dhimatay ayaa doondoonaysaa, oo aad isleedahay mushaar wasiirnimo afar bilood ah labaad ahayd iminka bilina way kuu hadhay. waxaad illowsan tahay wixii aabbaha ku dhacay, wixii hooyadaa ku dhacay, wixii burco ka qabsaday baad illowsan tahay. waxaan u sheegayaa nimanka xamar dowladda gacan ku rimiska ah ee ka jirta ayata ka dhalan doonta midina isuma kaaya dhaanto. dadka ay leeyihiin waa inay ku xisaabtamaan ummadda ay dulmayaan ee malaayinka qofa ee aan cidi ka joogin ee ay leeyihiin konton qof baanu doorasho u qabanaynaayo. waxay matalayaan waqooyi, waxay matalayaan somalilan. waxaan u sheegayaa waad meesha waad iska soo weriyaa ciyaalo suuqa idiisoo lacagta duntay, ciyaalo suuqa dhuuniqaatayaasha khaayimal waddaniinta ummadda reer somalilan ee aydin wada og tihiin qadiyadooda ee dalkoodii iyo dadkoodii ee ku dhistay ee dowladda dhistay inaydin ka xishootaan. sidaa daraaddeed cay bay ku tahay ummaddan waxaana xumaanto la mid ah tii maalintii madfacaya diyaaradahana lagu garaayay. waxaan runtii hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda kenya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan, waxaanaanu ka filaynaa in ay ka soo baxaan wax waxtar lihi baanu ka soo baxaynaa. weliba kenya waxaan leenahay ku dhiiro aqoonsiga somalilan, ku dhiiro oo noo bilow abaalka dadguda baanu nahayee waanu ku abaalgudi. waxaan runtii aad iyo aad halkaa taariikh sixil ahaa kenya iyo somalilan, taariikh dheer baa ka dambeeyey u dhexaysay. halkan lord dalamiye markuu tegayay kenya, somalilan buu ka tegey. dhulkan iminka islii la yidhaahdo reer somalilan ayaa wada lahaa, maaha qoys keliya, waa dhammaan reer somalilan, waana la wada og yahay. waxaan sheegayaa intan aanu goonida isu taagnay, aanu dowladdan xune xamar iska kala noqonay xorriyaddayadii, madaxweyne cigaal baa ugu horreeyey oo tegey, riyaalaa tegey, muuse isagoo guddoomiyaha abuhol u tegey oo guddoomiye xusbiya, guddoomiyeyaasha xusbiyada iyadu way tagaan, dadka iyagiina wuu ku nool yahay. xidhiidh dheer baanu leenahay. sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kuwa leh riyaala mar tegey, dee taariikhda somalilan iyo kenya labadeennaba ingiriis baa u wada xukumi jiray oo mabaynaan isaqoonin. nimankan xamarna waxay isu keengeeyey waxay ahaayeen markii la bixiyey reseferium baynu nihi waa soomaali nimanka u doonta, kuwaasaa annaga nooga soomaalisanaa oo ingiriisna wada gumaysanayey oo xidhiir soo jireena baa naga dhexeeya, iminkana wuu naga dhexaynayaa. weliba waxaan leeyahay kenya waa inay ku dhiirataa aqoonsiga somalilan, dowladda iyo xukuumaddana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan. aanu leenahay kasii kordhiya. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.